kulan isugu yimaadeen jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Birmingham iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa lagu qabtay isla magaaladan. Kulanka ayaa waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda reer Birmingham iyagoo sheegay inay aad uga xun yihiin qarxii ka dhacay magaalada Muqdisho 14-kii bishan Oktoobar ee aan ku jirno, qarxaas oo sababsaday naf iyo maal. Jaaliyadda reer Birmingham ayaa sheegay inay qayb weyn ka qaadan doonaan sidii loogu gurman lahaa dadka ay dhibaatadu kasoo gaartay qarxii ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isku iska soobe. Mudanayaashii munaasabadda kasoo qayb galay ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa musiibadii 14-kii bishan ka dhacday magaalada Muqdisho ay ku geeriyoodeen dad tiradoodu gaarayso 300 oo qofood, 80 qofoodna welito la laayay. Dadka ku dhaawacbayna awlito oo la leeyahay 300 ayay ku sii duuyeen. Kulankan waxaan kaloo ku muujinaynaa ama qayb ka ah inaan isgarab taagno oo aan gacan ka geysanno dhibkaas meesha ka dhacay oo ay geysteen ama geysatay gacan ka xaq daran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto dadkii ku dhintay oo ku xasuuqmay qarxii dambiilayaalku ay ka geysteen isgoyska soobe ee tirada 400 ku dhow ay ku dhimatay, dadka faraha badanna ay ku dhaawacmeen. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa biasmaai lxusna wasifaa in ilaahay dadkaasi shuhadada uu ka dhigo sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Musiibada dhacday ee sukaan keentay dadkii nooga geeriyooday ilaahay ha u naxariisto. Dadkii dhaawacmay ilaahay caafimaad ha siiyo. Ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan guud ahaan aan dhaho, gaar ahaan dadka ehelada ahaa ee dadka dhibaatadu gaartay, sabar iyo iimaan ilaahay hana wada siiyo. Anugu mar dhow aan xamar ka imid meesha wax ka dhacaan, meel u dhow aan deganaa, dadka amniga xamar ka shaqeeyana waan ka mid ahay. Markii la yidhi soobe ayaa qaraxu ka dhacayna, waan dareemahayay wax noocaas oo kale inay dhacayaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Inta aan tacsida u gelin, marka hore reer Birmingham waxaan salaam ballaaran idinka wadaa reer London oo iyagana tacsi taloo kala u fadhiya habeen walba, ma ahaan habeen oo keliya. Xalay waxaa ka jiray magaalada London markay ugu yaraato 3 baroor diiq oo ka kala dhacday 3 meelood oo London ku taalo. Ilaa maalintii ay dhacday ilaa haddana way wadaan, way socotaa, oo maalin walba iyo habeen walba waxaa ka dhacda magaalada London baroor diiq. Waxaan dareemayaa shucuurtayda aan ku cabirayaa, hadalkayga aan ku dhiibanayaa magaalada London maalintii 14-kii October 2017 ilaa iyo hadda waan taaganahay. Waxaan u taaganahay dhibaatada dhacday daraaddeed, laakiin aniga waan ka horreeyey. Maalintii qaraxay imbaashator igu dhacay ilaa hadda xanuun baan dareemayaa. Soomaalina masajkayga ayaan u gudbiyey. Xilligan oo kale markay waxaan dhacaan waxaa loo baahan yahay wax la yidhaahdo healing ayaa loo baahan yahay. Healing micnaheedu waxa waaye tiiraayo bixin. Aniga arrintaasaan ka shaqeeyaa. Tiiraayo bixinta loo baahan yahay waxa waaye wax la yidhaahdo recovery, dib u kabasho. Tacaala noogu talagalay inaan ku noolaano ay tahay maanta tii baa dhaawacan. Walaaltinimadii iyo kalgacaylkii iyo naxariistii iyo jacaylkii dhiig baa ka daadanay caawa, dhiig baa maanta ka daadanay. Soomaalinimadii way dhaawacan tahay halkan. Aniga halkan hadda caawa wax xanuun badan baa halkan caaway. Xamar baan tegay, waxaan geeyay mashin ah in la furo carwo. Carruurtii yaryaradoo furtay oo walaalkay dhalay waa gabadha hadda aan lahaa iga damiya oo xasan cali siyaad u dhalaa naxaan cali siyaadan ah waa ku dhimatay gabadhii. Labadii baabuur markay isku dhacday gabar hore u baxday bugay jir, hooyadeedna waa ka horreysay. Tii yareed oo 7 maaqa waxay jirtay Turkiya loo qaaday
مركي سومي يرستي وقت الفائسو مركي قرحوا لعيبي هراو عرفتي تبكي أنا كرسي دي بنوري وقعتي إنا لله وإنا إلهي راجعين warka la soo gaabinaa awgeed waxaan leeyahay dhamaan dadka ku dhamaaday meesha jamiiya la koora waxaan sidoo kale ilaahay ka baryaynaa subhanahu wa ta'ala sida halka ugu kulanay oo khayr khayr dunida khayr akhra lagu kulmiyo in ilaahay subhanahu wa ta'ala jannada lagu kulmiyo qacarkiisa hoosisa lagu kulmiyo annagu si guud u wada duceysan waxaan ilaahay ka baryaynaa ummadi dhimatay meesha ku dhimatay dhaqaaqayaashu ay dilay ilaahay subhanahu wa ta'ala naxariisto wadamayntii ayaa waxa ay sheegeen jaaliyada reer Birmingham inay qayb weyn ka qaadan doonaan sidii wax loogu aruurin lahaa dadkii ay dhibaato ka soo gaartay qaraxaasa ayagoo sheegay in gurmad qaran ay dhankooda ayaguna qaybtooda ka qaadan doonaan sidii ay wax u gaarsiin lahaayeen dadka aadka u dhibaateysan ee qaraxaas saameeyay hanaan shidane warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Birmingham